madaxweynaha dowladda Puntland mudane Siciid Cabdulaahi Dani ahna gudoomiyaha urur siyaasadeed Kakaa ayaa soo gaaray magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkar. Markii uu Qardho soo gaaray, madaxweynaha ayuu qaatay kaarka cod bixinta si uu u codeeyo doorashada golayaasha deegaanka ee ka qabsoomaysa deegaanada Qardho, Ufayn iyo Eyl 28 bisha Oktoobar ee fooda inagu soo haysa. Madaxweynaha ayaa taageerayaasha ururka ka kala qayb galay isu soo baxa koowaad ee maalmaha ololaha doorashada, taas oo taageerayaasha urur siyaasadeedka ka isugu soo baxeen barxadda hoolka Binyada ee Qardho, kuwaas oo ku labisnaa astaanta urur siyaasadeedka ka. Munaasabad ayaa waxaa hadallo ay ku muujinayaan taageerada ururka kasoo jeeday mas-uuliyiinta ururka ka iyo mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay ay ugu horreeyeen maamulka gobolka Karkaar iyo ka degmada Qardho. Waan ogsoonnahay inay halkan keliya ayna qaadi karin, annagoo taa ka qareemayna insha allah caawana caweys baas kugu imaan doonaa. Waxaana ballan qaadaynaa haddii allah idmo waxqabad caafimaad kugu horeeyo waxbarashadu ku xigto wadooyin ku xigaan. Mahad weyn jecelnayaa ururka siyaasadeedka ka iyo bulshadan issoo baxday dimuqraasiyada qof iyo cod. Waxaa u mahadcelinayaa shacabka reer Qardhood ama dhammaantood oo u soo babaxay si ay u taageeraan urur siyaasadeedka ka. Insha allah waxaan rajaynaynaa guul inoo soo heyta weeye, maadaama ay tahay 3 degmo ee laga qaban doono doorashooyin horudhac ah. Maxay tahay madaxweynaha Puntland inay arkaan kuna naaloodaan xarunta Karkaar inay ku qaadayso for faith 33 xubnood oo gala deegaanka? Waxaan runtii sharaf ah, waan runtii sharaftaas taariikhdu way isqortaa, ee qaadan doona maamulka Puntland ee maanta jira oo hoggaaminayo gudoomiyaha urur siyaasadeedka ka mudane Dr. Siciid Cabdulaahi Dani. Mudane madaxweyne, mudane gudoomiye, waxaanu markhaati ka dhaha maanta isu soo baxay iyagoo soo dhoweynaya, iyagoo ka mid ah dadkii ururka ka ee magaaladan taariikhiga ah ee Qardho oo hooyada dimuqraadiyadda geedkii ugu horreeyey ee dimuqraadiyadda aad ka tallaashay. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Dani oo fagaaraha hoolka Binyada kula hadlay taageerayaasha ururka ka ah ayaa waxa uga mahadceliyey sida ay cududooda u muujiyeen iyo in ay door muhiima ka qaateen hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadda Puntland oo ah marxalad cusub oo Puntland gashay. Ka guul! Ka guul! Ka guul! Idinkana guulaysta. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhammaan xubnaha ururka ka ah meel kasta ay joogaan, gaar ahaan kuwa maanta aan Qardho la joogno. Waxaa runtii sharaf weyn ii ah in maanta ay ka qabsoomayso geyiga Puntland oo ay ka mid tahay Qardho 33 sano kadib doorasho lagu tartamayo kuraasteeda oo ururo kala duwan ay u tartamayaan. Waxaan rajaynayaa kaadirka ururku inuu ka qayb qaadan doono dhaqaajinta iyo meelmarinta barnaamijka iyo siyaasadda ururka ee lagu hagayo inay bulshadani noqoto bulsho dimuqraadiya. Waxaan ku kalsoonahay golaha dhexe iyo golayaasha mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee soo xulay xubnaha inay ka fiirsadeen inaysan noqon doonaan kuwo ku shaqeeya siyaasadda ururka. Waxay kaga duwanaan doonaan golaha kani haddaad doorataan, ma aha gole intii la doorto sidii kuwa horeeto. Qof walba wuxuu doono iska samayn doono, wuxuu noqon doonaa gole u hoggaansami doona siyaasadda iyo barnaamijka ururka. Waxaan rajaynayaa inay noqon doonaan kuwa aan la xisaabtanno oo aan daba soconno. Mustafa Saahil Maxamed Xasan, Universal TV, Qardho.